kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka galabnimo ee jarnaalka Anfac Media. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dacwaddii badda la xidhiidhay ee u dhaxaysay Kenya iyo Soomaaliya oo maxkamadda cadaaladda adduunku ay u fadhiisatay, iyo Kenya oo ka hadashay arrintaasi, Puntland oo sheegtay in gudaha maamulkaasi fiisa lagu soo galayo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan wasaaradda warfaafinta isla markaasina tayadeedu aysan ahayn sidii la rabay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in la qabto doorashada maamul goboleedkaasi Galmudug. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan warka galabnimo ee jarnaalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu waramayaa in ajendayaasha kulankooda soo socda ay qayb ka yihiin muranka dowladda Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lagu waramayaa in ay markan dadaal badan u gashay sidii kiiska kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay geysato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa ku dacwoonaysa in haddii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato dacwada dhanka badda, in ay saameyn ku yeelan doonto dalalka ku yaala Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika, sida ay sheegtay Kenya. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dowladda Kenya, Monica Juma, ayaa shaacisay in ay ku faraxsan yihiin Qaramada Midoobay in ay soo farageliso dacwada u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxay sheegtay Monica Juma in haddii ICJ ay Soomaaliya u xukunto biyaha ay hadda Kenya dooda gelinayso, in ay isqabsan doonaan Kenya iyo Tanzania, Tanzania iyo Mozambique, Mozambique iyo Koonfur Afrika, oo Kenya ay sheegayso in wadamada Afrika ay kulli ay dhammaanba farqaha isku wada dhigi doonaan haddii xukunka noocan oo kale ihi uu bilowdo. Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa si aan rasmi ahayn kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kusoo hadal qaaday muranbadeedka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana goluhu ku darsadeen ajendayaasha ay ka hadli doonaan. Golaha Ammaanka ayaa hadda ajendahooda ku darsaday kiiska dacwada ka dhanka ah badda, waxaana la ogeyn waxyaabaha ay ka soo saari doonaan haddii ay ka hadlaan kiiskaasi. Sida kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in fiisa lagu soo galayo maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay hadal ku aadan in deegaanada Puntland lagu soo geli doono fiiso wixii hadda ka dambeeya, isla markaana qofkii fiisa la'aan gala deegaanada Puntland sharciga la horkeeni doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada amniga fasax ay u qabaan in ay qabtaan ruuxii si sharci darro ah ku soo gala deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay qof kasta oo soo gelaya deegaanada maamulkaasi in laga doonayo fiisa sharci ah in uu ku soo galo deegaanada maamulka Puntland. Dalkan Puntland waxa lagu soo geli karaa waa fiiso, cid kasta oo tahriib iyo sharci darro ku soo gasha dalka Puntland waa la qabanayaa, maxkamad baana la horkeenayaa, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaasi Puntland. Deegaanada Puntland waxaa taga dad kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta, kasakow dadka ajaanibta ah lama garanayo sida ay ku suurageli karto dadka Soomaalida ah in ay fiiso ku soo galaan gudaha deegaanadaasi Puntland. Sida hadalku uu u dhacayo, fiisada dadka lagu amrayo in ay qaataan waxay isugu jiraan ajnabi iyo Soomaaliba lama kala reebin. Hadalka sida uu wasiirku u dhigayana waxa uu ku tilmaamayaa in Puntland ay tahay dalla isaga oo magaca Soomaaliya markaasi aan soo hadal qaadin, balse odhanhaya dalka Puntland. Arrintani ayaa waxa ay tahay mid ku cusub geyiga Soomaaliya. Haddana madaxweyne Farmaajo, 1 milyan ayaa nooga baxda wasaaradda warfaafinta sanad kasta, warbaahimaha kalena kama tayo feeno. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa cadaadis xoog la saaray shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan kulamo dhex maray wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdixayir Maareeye iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo dhacay agagaarka markii wasiirka warfaafinta la magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa hadda bannaanka u soo baxay waxa uuna ku saabsanaa sababta Radio Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka qaranka ee Soona aysan tayo ugu dhaamin warbaahinta kale ee madaxa bannaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Maareeye u sheegay in wasaaradda warfaafinta ay tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan, isla markaana ay joogaan dadka keliya ee ku cabbiran ama wax ka gala shaqadooda, laakiin ay tahay wasaaradda ugu liidata markii loo eego wasaaradaha kale.
madaxweyne farmaajo ayaa wasiirka warfaafinta ku yidhi hadal uu hore ugu yidhi injineer yariisow markii uu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, kaasoo ahaa sannadkii 1 milyan ka badan ayaa inaga gasha wasaaradda, tayana kuma dhammaan warbaahinta madaxa bannaan sababta hal la sheego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wasaaradda ay joogaan wariyayaal taya leh oo qaata mushaar ku filan bil kasta, laakiin aysan shaqo qaban, isaga oo dalbaday in lasoo gudbiyo wariyayaasha shaqeeya iyo kuwa maqan. Radio Kulmiye, Goobjoog iyo Universal TV taya kuma dhaama, Radio Muqdisho iyo SNTV lacagta aan bixinana ma laga bixiyo kuwaas, wasiirka maxaa qaldan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in markii la gaaro 2020-ka ay dowladda Soomaaliya doonayso fariimaha wacyigelinta doorashada iyo dhammaan barnaamijyada kale ee quseeya isbeddelka cusub ay doonayaan in ay marsiiyaan warbaahinta qaranka, isla markaana aysan doonayne in ay u baahdaan warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweynaha ayaa waxuu sheegay in uu xoogga saarayo warbaahinta, isla markaasina looga fadhiyo wasaaradda warfaafinta iyo laamaha kala duwan ee ka shaqeeya saxaafadaha qaranka in ay isbeddel muujiyaan. Haddana galmudugo, wasaaradda arrimaha gudaha door toos ah iyo mid dadban midna kuma lahaan faragelinta doorashooyinka maamul goboleedyada, waxaa yidhi xildhibaan mahad Maxamed Salaad. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ayaa xalay soo saartay war saxaafadeed ay ugu hadashay in ay xilliyeedii ku dhacayso doorashada galmudugo iyada oo ku baaqday shir dib u heshiisiin ah, waxaana qoraalkaas ka hor yimid xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in maamulka galmudug uu yahay mid leh dastuur, isla markaana aysan faragelin karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Galmudug waa dowlad goboleed dhisan oo leh dastuur u gaar ah, madax la doortay iyo maamul lagu heshiiyey. Sidaas darteed, wasaaradda arrimaha gudaha door toos ah iyo mid dadban midna kuma lahaan faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada. War saxaafadeedka xalay siqdii dhexe ka soo baxayna ma lahaan wax sal iyo raad ah iyo daliil sharci ah oo loo raaco, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Si kastaba ha ahaatee, war saxaafadeedkii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya weli dhankooda wax jawaab ah kama aysan bixin madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedkaasi galmudug. Waxaa jira in arrinta la xidhiidha doorashada maamulkaasi galmudug ay khilaaf weyn ka dhalisay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Garow ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee ay u dhannaayeen madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyadu, kaasi oo markii dambe isfahmi waa lagu kala tegay kadib markii qodobkan ah doorashada maamul goboleedka galmudug uu shirka hareeyey. Dhanka kale, ammaanka magaalada Kismaayo ayaa maalmahan dambe wuxuu noqday mid soo xumaanaya iyada oo xilliyada habeenkii ah ay ka dhacaan falal dilal qorshaysan oo ay geysanayaan dabley hubaysan. Xalay ayaa magaalada Kismaayo waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska Jubbaland, kaasi oo lagu dilay meel ku dhow kontarool ciidamada booliska gaadiidka ay ku baaraan. Dableydii dilkaasi geysatay ayaa ka baxsatay goobta, mana jiro wax ka mid ah oo gacanta lagu soo dhigay. Ammaanka magaalada ayaa u muuqda mid sii xumaanaya iyada oo habeen hore magaalada lagu dilay nin nabadoon ahaa oo deegaankaasi caanka ahaa. Ciidamada booliska Jubbaland ayaa xilliyada habeenkii ah howlgallo ammaanka lagu xaqiijinhayo waxa ay ka sameeyaan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu arkayo goobaha iyo iridaha magaalada soo gala. Magaalada Kismaayo ayaa waxuu sannadihii u dambeeyey amnigeedu ahaa mid aad u fiican, iyada oo ka mid ahayd meelaha ugu nabdoon dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu waramayaa in ajendayaasha kulankooda soo socda ay qayb ka yihiin muranka dowladda Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lagu waramayaa in ay markan dadaal badan u gashay sidii kiiska kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay geysato golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Kenya ayaa ku dacwoonaysa in haddii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato dacwadda dhanka badda, in ay saameyn ku yeelan doonto dalalka ku yaala bariga Afrika iyo koonfurta Afrika, sida ay sheegtay Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Monica Juma ayaa shaacisay in ay ku faraxsan yihiin qaramada midoobay in ay soo farageliso dacwadda u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
waxay sheegtay Monica Juma in haddii ICJ ay Soomaaliya u xukunto biyaha ay hadda Kenya dooda gelinayso in ay isqabsan doonaan Kenya iyo Tanzania, Tanzania iyo Mozambique, Mozambique iyo Koonfur Afrika, oo Kenya ay sheegayso in wadamada Afrika ay kulli ay dhammaanba farqaha isku wada dhigi doonaan haddii xukunka noocan oo kale ihi uu bilowdo. Xogeeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si aan rasmi ahayn kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ku soo hadal qaaday muranbadeedka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana golahu ku darsadeen ajandayaasha ay ka hadli doonaan. Golaha ammaanka ayaa hadda ajandahooda ku darsaday kiiska dacwadda ka dhanka ah badda, waxaana la ogeyn waxyaabaha ay ka soo saari doonaan haddii ay ka hadlaan kiiskaasi. Sida kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in fiisa lagu soo galayo maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay hadal ku aadan in deegaanada Puntland lagu soo geli doono fiiso wixii hadda ka dambeeya, isla markaana qofkii fiisa la'aan gala deegaanada Puntland sharciga la horkeeni doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada amniga fasax ay u qabaan in ay qabtaan ruuxii si sharci darro ah ku soo gala deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay qof kasta oo soo gelaya deegaanada maamulkaasi in laga doonayo fiisa sharci ah in uu ku soo galo deegaanada maamulka Puntland. Dalka Puntland waxa lagu soo geli karaa waa fiiso, cid kasta oo tahriib iyo sharci darro ku soo gasha dalka Puntland waa la qabanayaa, maxkamad baana la hor keenayaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaasi Puntland. Deegaanada Puntland waxaa taga dad kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta, kasakow dadka ajaanibta ah lama garanayo sida ay ku suurageli karto dadka Soomaalida ah in ay fiiso ku soo galaan gudaha deegaanadaasi Puntland. Sida hadalku uu u dhacayo, fiisada dadka lagu amriyo in ay qaataan waxay isugu jiraan ajnebi iyo Soomaaliba lama kala reebin. Hadalka sida uu wasiirku u dhigayana waxa uu ku tilmaamayaa in Puntland ay tahay dalla isaga oo magaca Soomaaliya markaasi aan soo hadal qaadin balse odhanhayaa dalka Puntland. Arrintani ayaa waxa ay tahay mid ku cusub geyiga Soomaaliya. Haddana madaxweyne Farmaajo, 1 milyan ayaa nooga baxda wasaaradda warfaafinta sannad kasta, warbaahimaha kalena kama tayo fiino. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoog la saaray shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan kulamo dhex maray wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdixayir Maareeye iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo dhacay agagaarka markii wasiirka warfaafinta la magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa hadda bannaanka u soo baxay waxa uuna ku saabsanaa sababta Radio Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka qaranka ee Soona aysan tayo ugu dhaamin warbaahinta kale ee madaxa bannaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Maareeye u sheegay in wasaaradda warfaafinta ay tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan, isla markaana ay joogaan dadka keliya ee ku cabbiran ama wax ka gala shaqadooda, laakiin ay tahay wasaaradda ugu liidata markii loo eego wasaaradaha kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiirka warfaafinta ku yidhi hadal uu hore ugu yidhi Injineer Yariisow markii uu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, kaasoo ahaa sannadkii 1 milyan ka badan, ayaa inaga gasha wasaaradda tayana kuma dhammaan warbaahinta madaxa bannaan sababta hal la sheego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in wasaaradda ay joogaan wariyayaal tayo leh oo qaata mushaar ku filan bil kasta, laakiin aysan shaqo qaban, isaga oo dalbaday in lasoo gudbiyo wariyayaasha shaqeeya iyo kuwa maqan. Radio Kulmiye, Goobjoog iyo Universal TV tayo kuma dhaama, Radio Muqdisho iyo SNTV lacagta aan bixinana ma laga bixiyo kuwaas, wasiirka maxaa qaldan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in markii la gaaro 2020-ka ay dowladda Soomaaliya doonayso fariimaha wacyigelinta doorashada iyo dhammaan barnaamijyada kale ee quseeya isbeddelka cusub ay doonayaan in ay marsiiyaan warbaahinta qaranka, isla markaana aysan doonayn in ay u baahdaan warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu xoogga saarayo warbaahinta, isla markaasina looga fadhiyo wasaaradda warfaafinta iyo laamaha kala duwan ee ka shaqeeya saxaafadaha qaranka in ay isbeddel muujiyaan.
haddana galmudugo wasaaradda arrimaha gudaha door toos ah iyo mid dadban midna kuma lahaan faragelinta doorashooyinka maamul goboleedyada, waxaa yidhi xildhibaan mahad maxamed salaad. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ayaa xalay soo saartay war saxaafadeed ay ugu hadashay in ay xilliyadii ku dhacayso doorashada galmudug iyada oo ku baaqday shir dib u heshiisiin ah, waxaana qoraalkaas ka hor yimid xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in maamulka galmudug uu yahay mid leh dastuur isla markaana aysan faragelin karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Galmudug waa dowlad goboleed dhisan oo leh dastuur u gaar ah, madax la doortay iyo maamul lagu heshiiyey. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha gudaha door toos ah iyo mid dadban midna kuma lahaana faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada. War saxaafadeedka xalay Siqdii Dhexe kasoo baxayna ma lahaana wax sal iyo raad ah iyo daliil sharci ah oo loo raaco, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Si kastaba ha ahaatee, war saxaafadeedkii xalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya weli dhankooda wax jawaab ah kama aysan bixin madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedkaasi galmudug. Waxaa jira in arrinta la xidhiidha doorashada maamulkaasi galmudug ay khilaaf weyn ka dhalisay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Garow ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee ay u dhannaayeen madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyadu, kaasi oo markii dambe isfahmi waa lagu kala tegay kadib markii qodobkan ah doorashada maamul goboleedka galmudug uu shirka hadheeyey. Dhanka kale, ammaanka magaalada Kismaayo ayaa maalmahan dambe wuxuu noqday mid soo xumaanaya iyada oo xilliyada habeenkii ah ay ka dhacaan falal dilal qorshaysan oo ay geysanayaan dabley hubaysan. Xalay ayaa magaalada Kismaayo waxaa lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidamada booliska Jubbaland, kaasi oo lagu dilay meel ku dhow kontarool ciidamada booliska gaadiidka ay ku baaraan. Dableydii dilkaasi geysatay ayaa ka baxsatay goobta, mana jiro wax ka mid ah oo gacanta lagu soo dhigay. Ammaanka magaalada ayaa u muuqda mid sii xumaanaya iyada oo habeen hore magaalada lagu dilay nin nabadoon ahaa oo deegaankaasi caanka ahaa. Ciidamada booliska Jubbaland ayaa xilliyada habeenkii ah howlgallo ammaanka lagu xaqiijinhayo waxa ay ka sameeyaan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu arkayo goobaha iyo iridaha magaalada soo gala. Magaalada Kismaayo ayaa waxuu sannadihii u dambeeyey amnigeedu ahaa mid aad u fiican, iyada oo ka mid ahayd meelaha ugu nabdoon dalka Soomaaliya.